maamulka gobolka banaadir iyo qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada muqdisho ayaa waxay soo bandhigeen qorshaha lagu afurinayo dadka danyarta ah bisha barakeysan ee ramadaan faahfaahinta warkana waxaa magaalada muqdisho ka soo diray wariyahayaga cabdicaziis riyali munaasabadan oo ahayd mid lagu daafuray qorshaha iskutashi oo lagu magacdaray in lagu caawiyo dadka dhibaataysan ee bisha barakeysan ee ramadaan si dadka kale ay ula afuraan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka gobolka banaadir waxaana qorshahan lagu hiigsanayaa in dadka lagu caawiyo inkastoo ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka socday ururada bulshada rayidka culimaaudiin iyo qaybaha kale ee bulshada qaar ka mid a xubnihii ka soo qayb galay uu ku jiray madaxa hormud foundation ayaana ugu horeyn waxay ka hadleen saameynta qorshahan iyo si dadka loo caawin karo aad iyo aad u fiican ee muhiimta in lagu dayo annaga hadda masaajidadeena soomaaliya markay aragtay qornaanka la gaaro masjidku waa reer guura waa cadi marka in halaga shaqeeyo farinta hala gaarsiiyo in soomaaliya ama magaalada muqdisho waxaa jooga dad badan oo aada u baahan oo aada u rafaadsan aan waxba haysanin anaga walaalan ka shaqeyna aadan ugu warqabaa marka muhiim ayay tahay in artaas loo istaago bishan gaar ahaan ramadaan waa bishii barakada bishii khayrka bishii macnaha wax kasta oo wanaaga oo qabatid ay la bilaabmaysa waa macnaha in laga faraed aad ay muhiim u tahay marka adiga afurkaada intaad guri kuqon lahayd inaad geysid masjidka kan keeno ama macnaha hay-adaha maaa kunaa kale lagu taakuleeyo manaha dad badanay wax taraysaa adina culays makaa yaraynayso dhanka kale magaalada dad badan waxaa jira xanuunsan isbitaalada ku jira awood socdo xal weynaan gaaraynaa insha allahu tacaala da annagu dhallinyarada barnaamijkan ka fikirtay iyo isku xirkan samaysana waxaan abuuraynay dad naga wanaagsanaa jiri doona insha allahu tacaala inaan risaalada soo gaarsiino isku dayga samayno in dadku wax alifi karaan waxna qabsan karaan horumarna gaari karaan inaan tusino hadda maanta waa cunto la cuno oo raashin ah oo laga yaabo qof kasta inay ka fikirto see qof u afurinaya laakiin hay-adda waxay fududaysay sidii qof loo afurin lahaa walaalkaaho waxa aragta cunaayo oo briis iyo hilib iyo biyo cabaayo waxaad keliya aad ku caawin kartaa 1.2 maalintii bishii dhan $36 arrintaas waxaa ka shaqaysa hay-addii samafalka shacabka oo injineer cabdiraxmaan cumar iliiso guddoomiyaha gobolka banaadir ayaa sharaxay qaabka qorshahan loo soo abaabulay iyo hadafka guud ee laga leeyahay runtii waxaan uga mahadcelinaynaa hoggaanka ay qaateen in bulshada isku tashato kuwooda nugulna la taageero annaga ka maamulka gobolka banaadir saa la socotaan muddada yaroo kooban aan joognay waxaa mudnaa gaara siinay dadka barakacyaasha magaaladan muqdisho oo 500 oo kun kor u dhaafay oo aan u aragno dadka bulshada ugu nugul inay yihiin noogana baahan inaan garab taageerno si ay u helaan nolol la mid ah nolosha qof kastoo caadi ah oo soomaaliyeed uu heli karo taasna waxaan u sameynayna waxay tahay anagoo fahamsan in dadkaas iyaga soomaali ah duruuf ay halkaas geysay noogana baahan yihiin inaan maaragtay garab qabanno sidoo kale waxaan shacabka soomaaliyeed ee gobolkan degan iyagana aan ugu baaqaynaa in aan xal u wada helno dadkaas iyaga ah oo loo helo xal waara oo keeni kara inay bulshadii ka mid noqdaan ama ay loo celiyo goobihii ay ka yimaadeen iyagoo muxuu ahaa ku faraxsan helin kara dhammaan xuquuqda ay leeyihiin bisha barakeysan ee ramadaan ayaa waxay ka mid tahay bilaha dadka soomaaliyeed ee aada isku caawiyaan cabdicays cabdullaahi maxamed cabdicays riili somali cable magaalada muqdisho